simada dhaqanka golayaashi dawladda heer federaal iyo heer puntland mas'uuliyiinta kala duwan ee qaybaha bulshada halka ka joogta taageerayaashi xisbiga ka bulshooyinka reer puntland halka timid دمانتين بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هلك مركة وغور رئيسة داتك كالو دوانة جوغة انت هلك فرديدة ايه انت مغليسة وحان جعلها هاي مركة وغور رئيسة انان هلك ورد واغو انان هاي مشرح اتاقن شانت سنة سوس عطا حفيز كمدعوينها دولة بنتلان waxaad ogtihiin 2018kii waxaan magaalada Garoowe si rasmi ah u dhawaaqay musharaxnimadeedii ku saleysnayd qorshe siyaasadeed oo tafatiran oo asalkiisu ahaa 8 yool iyo 66 ballanqaad oo aan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay waxa Ilaahay mahadii noqotay baarlamaankii Puntland inuu isii codka kalsoonida oo aan ku noqday istaafa sharciye madaxweynaha Puntland waxaan markiiba u soo bandhigay qorshahaygii musharaxnimo oo aan u bedelay qorshe dawladeed waxa ay ansixiyeen barnaamijkii dawladda oo ku saleysnaa 8 yool waxaa sidoo kale golihii wasiirada ee aan markaas magacaabay isla qaadanay fulinta qorshahaas siyaasadeed ee tafatirnaa waxaan uga mahadcelinayaa baarlamaankii hadda dhamaaday oo qorshahaas dawladeed ansixiyay xukuumaddii aan madaxweynaha u ahaa ee qorshahaas fulisay si tafatiran waxaan uga wada mahadcelinayaa dhammaan wasiiradii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay sidii ay yoolashaas bulshadooda ugu xaqiijinayeen iyagoo ka turjumaya hadafkii siyaasadeed iyo nuxurkii qorshe ee markaa ii muuqanayay waan uga mahadcelinayaa inay la qaateen inay si habsami leh u fuliyeen oo maanta bulshada indheedu ka arkayso haddaan dib inii xasuusiyo yoolashaas waxay ahaayeen yoolka koowaad wuxuu ahaa in Puntland ku tallaabsato isbeddel siyaasadeed oo dhab ah yoolka labaad wuxuu ahaa sugidda iyo hagaajinta amniga Puntland dib u habaynta maaliyadda bixinta adeegyada aasaasiga ah tayeynta garsoorka daryeelka deegaanka horumarinta iyo dhalinyarada iyo horumarinta arrimaha qowska iyo haweenka waxaa ay qorsheysnayd inaan si faahfaahsan uga warramo wixii ka qabsoomay laakiin waxa iga filnaatay filinkii halka laga soo deeyay oo si xirfadeysan u soo bandhigay dhammaan yoolashii dawladdu ay beeska u ahaa iyo sida uu qabsoobeen waxaan rabaa hilmaan hadal ku jira inaan halka marka hore si gaar ah u salaamo halgamaa siyaasi weyn Cali Giir oo ka mid ahaa saddexdii urur siyaasadeed ee Puntland aasaastay mid ka mid ah madaxdiisii wuxuu ahaa mas'uulkii saddexdii mas'uul oo isagu mid ahaa labana ay noqotay madaxweyne ku xigeen ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Maxamed Abshir maxaa yeelay markaas SSDF haddaanan khaldanayn Maxamed Abshir baa jeerman ahaa sharaf gaar ah ay tahay inuu maanta halka joogo oo ka hadlay waxaan sidoo kale si gaar ah u salaamayaa General Saciid oo ku suntan dhismaha iyo badbaadada Puntland ee maanta aan arsanayno waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo Puntland u soo shaqeysay inta halka fadhiday inta maqan madaxweynayaashii soo maray gudoomiyaashii baarlamaanka soo maray wasiiradii xildhibaanadii soo maray howlwadeenadii dawladda iyo bulshadii reer Puntland ee isku tashatay
oo quruxda maanta ay leedahay gaarsiisay oo ay tahay mid in la dhowro oo lagu faano mudan. waxaan ku faraxsanahay in maanta dadkii Puntland dhistay dhulkoodii iyo dadkoodii ay isku darsadeen maanta ay aayahooda iyagu ka tashanayaan oo ay gacan buuxda ku wada hayaan. waa guul suntanayd oo taariikhi ah oo ahayd mid dadka reer Puntland mar walba xuqi jirtay. waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay in himilo muddo dheer la sugayay ka badan 50 sano dadka reer Puntland ay xaqiijiyeen doorashadii ugu dambeysay Puntland laga qabto waxay ahayd 1968-dii. waxaa mar labaad 3-dii degmo ugu horreysay la qabtay 25 Oktoobar 2020. waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo qurux badan oo u baahan inay baalasha taariikhda ee Puntland iyo Soomaaliya ay ku xadhanaato. waxaan aad uga mahadcelinayaa howlwadeennadii dowladda ee kala duwanaa ee mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, kuwa amni iyo kuwa wasaaradeed, iyo hay-addii doorashooyinka u qaabilsanayd ee TIBEC. hawshaas quruxda badan ee baaxadda leh sida loo qabtay wuxuuna ka tarjumayay yoolkii u horreeyay ee ahaa isbeddel siyaasadeed dhab ah inaan la imaado oo 2018 ku dhawaaqay inuu Ilaahay xaqiijiyey. ilaahay baan uga mahadcelinayaa intii igala wada shaqaysay oo aragtida ay la xaqiijisay iyo bulshadii qiimaha badnayd ee soo dhaweysay ee sida sharafta leh u qaashay doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee Puntland ka hirgalay. isbeddelkaas doorasho ma dhici soobina wuu hakaday. hakadka ku yimid qiil ma lahayn, qiil siyaasadeed ma lahayn, laakiin turisho bulsho laha. u qiilday mayno siyaasiyan, laakiin bulshadeenna ayaan ugu turaynay inay hakad aan gelinno oo aan dib ugu bilowno. kaasaana saldhig u ah inaan caawo ino hor istaago oo ku dhawaaqo inaan musharax 5 sano soo socota tahay yoolkaygii ugu weynaa oo ahaa inta ka dhiman doorashooyinka qof iyo cod inaan xaqiijiyo Ilaahay idinkiis idinkuna gacanigu siisaan. yoolkayga labaad wuxuu ahaa sugidda iyo hagaajinta amniga Puntland. markhaanti ma doonto weeye, ninkii doona waxa iska hadlo, haddaan yoolkaa la hagaajin goojacadda lama xoreeyaan. mar dambe oran mayno faataxa lagu furanaya. maanta waa xor, dadkeedii baa xoreystay. 6-dii bisha Febraayo 2022 waxay cuqaasha iyo garaadada iyo siyaasiyiinta reer Sool sanaagii cayn SSC khaatumo ku dhawaaqeen inay yeelanayaan maamul wuxuu ahaa qodob dowladda iyo aniga shakhsiyan aan ku taageeray. wuxuuna ahaa muftaaxa guusha, wuxuu ahaa muftaaxa mideeyay reer Sool. Sool Soomaaliland ma haysanin khilaaf baa haystay inay midoobaan oo ay maamul ku dhawaaqaan waxay ii ahayd aniga sharaf, waxayna igu ahayd waajib inaan taageero. inta xabadda lagu xoreeyay Sool waxaa ka badan inta siyaasadda iyo aragtida fog lagu xoreeyay. waxaan runtii aad uga xumahay saaxiibada jaalkayga ee tartamaya horta inay iska daayaan dimuqraadiyad baan sii waday iyo Sool baan xoreyn, labadaa waa dhammaatay. wixii kaley bulshada u sheegi doonaan iyagaa yaqaana. labadaas dabtar waa soo xirmay. wixii kaleeto iyagaa yaqaana wixii la imaan doonaan. haddaan maaliyadda qodobadaas ay isku xirnayn, haddaan maaliyadda dib habeyn lagu sameeyaan, doorashada ma hirgashaan, Soolna lama xoreeyaan. waxaad ogtihiin isbeddelka maaliyadda ku dhacay, isbeddelka daryeelka bulshada ku dhacay ugu horreeyaan ciidamada. waxaa maanta aan harsanayno amniga ah isagaa saldhig u ah. waxaa runtii farxad ii ah in maalmo dhaweyd ciidamada qaybtooda yiraahdeen bil baa naga maqano xoogaa yara gadoodeen. waa bil, waa taariikh cusub ay Puntland ay samaysay.
waxaad ogtihiin dhaqaalihii ku baxay sool iyo doorashada hadduu jiri lahayn bilo dheeraadaan siin lahayn sida aan u qorshaynay laakiin waxaan ka rajaynayaa bulshada reer Puntland inay garowsadaan culaysyada Puntland soo wajahay cunaqabateynta federaalka uga yimid miisaaniyaddii kabka ahayd caalamka uga timid Puntland waxay ku xaniban tahay Muqdisho dad baa waxay yiraahdaan oo maad iska qaadatid raalli ma ka tihiin inaan mustaqbalkiina xoogaa shilimaaga siisto raalli ma ka tihiin soor quureed lama qaato waxa aan xaqa u leenahay cid marti uga noqon mayno hore waa isugu tashanay haddana waa isku tashanaynaa iyadoo intaa la damcay maalin dowladnimada ma istaagin maanta bishu waa 8:20 xafiisyada dowladdu si dabiici u shaqeeyaan anigana saaka howlahayga dowladnimada fushanahay waa taariikh cusub oo la rabay in la qoro oo ay ogaadaan dadka reer Puntland isbeddelada siyaasadeed ee dhacay inay qayb ka tahay saaxiibkay bood wuxuu yiri dhaliil waxaan u ahalay waa weynay hadda ay weyseen shaqa inay ugu maqnaa cidla ma fadhin waa inay shaqaynayay har iyo habeenba waana mudan tihiin waxaan runtii aad ugu faraxsanahay isbeddelka ku dhacay garsoorka oo saldhiggiisu uu yahay in dalku maanta yeesho maxkamad dastuuriya oo wax walba inay gasho ay munaasab tahay annagoo marxalad jilicsan oo dowladeed marayna anigu waxaa layga rabay inaan yagleelo oo dhammaystiro qodobadaas iyo qodobada la mid ah ee ay indhihiina ku aragteen inaan ku celceliyo ma rabo maxaa yeeray dad meel kale joogay oo aan u sheegaya ma tihiin dadkii la noolaa oo gudaha jooga baa tihiin isbeddelka dhaqaale degganaanshaha bulsho waxaa saldhig u ah horumarka dhaqaale horumar dhaqaale ma suuroobi karo haddaan kaabayaal dhaqaale la helin waad ogtihiin dowladdaanoo dagaal ku jirta dowladdaanoo dimuqraadiyad ku jirta dowladdaanoo culays kaga imaanaya dalal kale ay jiraan maantadan aynan la hadlayay waddada dheer shaqadii ka socota kibaarka waa wadde waa soconaysa maalin ma istaagin isbeddelka iyo dayactirka waddooyinka lagu sameynayo dekedaha garoomada diyaaradaha dhaqaalaha kobociisu waxay ka muuqataa wujuuda iyo magaalooyinka Puntland sida ay isu beddeleen oo noloshooda isu beddeshay waxaan runtii ku faraxsanahay howlwadeennada dowladda ee u babacdhigay inay si dhiiranaan ah oo hufnaan ah ay karti ku jirto inay u guteen waajibaadkoodii waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka reer Puntland caqabad kasta oo lala maagan yahay ilaahay idankiis waa ay ka gudbayaan dalkani ha kan maayo horumarkiisu waa soconayaa dowladnimadiisa insha allah way waaraysaa caqabad kasta oo timaada ama dhexdeenna ka timaado meel kale ha ka timaadee xal iyo maarayn baan u helaynaa ku filan marxaladdaas waan qirsanahay in bisaylka siyaasadeed uu waqti u baahan yahay waan qirsanahay in tuhun dadka wili kale dhex jiro waan qirsanahay in dadka qaybtiis waxay arki jireen ay doonayaan waan ogsoonahay marxaladda ma indhalay waan u jeedaa laakiin haddaynan ku dhiiran inaan bulshadeenna rarno haddaynan ku dhiiran bulshadeenna inaan u horseedno inay isbeddel dhaba la timaado hadda waxaan noqonaynaa bartiqiin bari uma korodho halkaas inaan fadhinana dadkeenna laa'iq uma aha isbeddelada siyaasadeed kuwa amni iyo horumarka socda waa horumarka aan rajaynayno ajyaasha soo socota iyo mustaqbalkeena inay dhexlaan dowladnimadu ma aha inaan ii sharxo waa intii ka shaqaynaysay iyo intii ku dhex noolayd laakiin waxaa ballanteenu tahay inaan mar walba gacmaha isu qabsadho inaan dalkan horumarino waan garowsanahay in dad saaxiibada iyo walaalahaya damac uu ka gelaayo inay hoggaanka dalka qabtaan waana mudan yihiin xaqna waa u leeyihiin laakiin waxaynu samaysanaa nidaam lagu gaaro haddii aad rabtid inaad bulshadaada u shaqaysid waxaynu samaysanaa hab la rabo inaad u soo bandhigtid qorshayaashaada siyaasadeed waxaynu samaysanaa dariiqyo la maro laakiin waxaa reeban sida halka laga sheegay in lagu raadiyo qori caaradii qorigu wuxuu bannaan yahay oo keliya marka cirdigaaga iyo sharaftaada lagu xadgudbo xuquuqdaada dastuurigaa la diido dowladnimadaada la cadaadiyo qofku inuu gadoodo xaqba u leeyahay wayna dhacdaa meelaha qaarkood iska caabin hubaysan oo ku dhisan wax la garan karo sharci ah laakiin qiil ma noqonayso
إن آد بلشدة هذا دحدة هذا أو نبضون أو حصلون أو هرمرك آد أركيس تجاريسة إن آد ترى هذه كرسي كان رواينا نحبط كفوله وطريقة أنو في عنا إن دتكنا وحيد دعوات دعين عن الدات دبضوا ضار لقبتا وحن كدي جيا وح وحلا بدا إن مستقبل كسور نقدان أجهزة دمنا يسوق فكرة وحن رنتي جعلها هاي وحبذن بعضك وسكها الله وحدوك تهين الرمي مركي جوج عدل الله يستعان كدي جاي دولة الجبوت كش قينيس ما أنت عندي إنهم قارك تانورت ما أرك تان مسيبوي ذن أركين سو عالم كلام سعطان شركة جبوت كش عدو دليل إنه وأنا عبارين إنه قرن ماها إن بنتلان إن يدو سومالي إن بنتلان كم قنت هاي اللي يرادو سومالي الله الله وارن خلدن madaxweyne xasan sheekh hadduu yiri loo joojinayo hadda adigana lagu joojinayo ogow taa intaa ogaado dalkan la isma caburin karo haddaan xaqqa wax ku waayayo aan xaqqa sheegaya ninka ka shaqeynaya hadduu ka shaqeynaya midna camlaha inuu halka u soo dirsado hadda dadkan dad uu yaqaan ma aha wiliq waxba ugu dhiman dadka reer Puntland fariin u dirimaayo aniga wixii ay awowyaashoodii abkooda yaqaaneen weeye waxaan kaliya u sheegayaa waxa dhexdeena ka jira kaliya ku mashquulin iyo damaca xoogaa damaca waa ku xunaa kaas waa qiraaya laakiin hoos loo eego waxa ka socda intay leegihiin waxaan rajaynayaa haddii shal ku fikirayeen saaxiibadeed musharaxiinta inay ka tanaasulaan إن الدولد حمر كجرته لحساب طلعنا يهلك قوي مادن هذا وحكة هلين الله وعرف لكن وح أرن لها وح أرن لها ضلك بنت لنا ضلك قدن كروا كوي أنت واقف فرين وأنا قد دوت سياسة ديت مرة بينا أنا أدوشك شو قولي هي دعي ضلك واي كدرك سيه go'aanka ismada SSC khatubo ay gaareen 6 Febraayo waa soo dhaweynay haddana waa dhaweynaynaa wiilina waa ku taaganahay qorshahayga siyaasadeed ee cusub waxa saldhig u noqon doona hadii xildhibaanada hadda aan la aqoonin qaybka Ilaahay aan rajaynayo inay kuwa khayr qaban noqdaan ay soo baxaan waxaan halka ugu sii sheegayaa hadhowr waa u sheegi doonaaye صدح قضب أساسي ونقن دونا وحا آن روي لان كهالو قضب كواضوح ونقن يا إن آن مدقابا إيو وقت كفلا أهلو أو كل ما يسترو ديمقراط يدي بلوغا هيد إيه هنقا دي إن إيه دم يستر متو قضب كي كواضوح إن آن دم يسترو dibo habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeedu ay ku seexdaan amaan ay isku halleyn karaan oo ay ku noolaadaan taageerida iyo ay kastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khatumo waa qodob kamid ah waxyaabaha hadii Ilaahay soo celiyo saldhiga uu noqon doono shaqadeeda waxaan rabaa anigu ixtiraamaya go'aanadaas waxaad ogtihiin Puntland beela wada aasaastay gobolla wada aasaastay isbeddelka ku dhawaaqida maamulka ee saldhigiisu ahaa in soo lagu xareeyo kadibna isu beddelay shan bilood ka hor inuu noqdo han iyo himile ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan ma mancinayso horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqqa ay ku leeyihiin Puntland waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen waxaan rajaynaynaa sida ay jecel yihiin inaan kula shaqeyno waxaan si ogeysiinaynaa cid walba Puntland wili siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka bedela saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay lixdan lix lagu noqdo inay haddii yiraahdaan afartan iyo sagaal lagu galo
horta ceeb bay ku tahay laba hadal oo isqabta maaha lixdan iyo lix baan sugaynay afartan iyo sagaal hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray mar labaad midka kale u sheega ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa sida dastuurka puntland uu qabo 8 January inay doorasho dhacdo 6:6 ku salaysan annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ayakatashiga SSC khatumo waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walba puntland danaynaysa waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo kaasaa saldhig ah haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tagayaba waa in wada dowladeed la maraa waxaan kaloo rabaa inaan halka sheego oo si fiican u bayaaniyo inaan khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan puntland duminno labadaba waajib baa naga saaran khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka puntland waxaan jeclahay mas-uuliyiinta reer sool sanaagii cayn khaatumo xariga giijiska ha laga yareeyo haddaan la yareynna go'a ha laga ilaaliyo intaas waa iga fariin aan rabo inaan diro waxaan rabaa inaan halka ka sheego haddaa ay doorataan kolley haddaa ceebal ahaan jiray dhaqso iga harimayso waa iska yeelan doonaa laakiin wanaageega badan oo inaan ii shaqeeyaan rabaa waxaan rabaa inaan difaaco dal iyo dad ahaan ballantii saaxiibkay boodna waxbaan ka bedelayaayo qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii ilaahayd waxaan rajaynayaa ilaah idankiis 8 January inay noogu dhacdo si nabdoon oo lagu calolsan yahay qorshahayga siyaasadeed waa ku celcelin doonaa isagoo qoraalna waa la arki doonaa hadde kolley maanta oo kale aniga inaan hadlo wax badan sharaxo sidii 2018 iima aboona maxaa yeelay waxa aan ka shaqaynayay waa taqaanaan waxa aan ka shaqaynayay waa taqaanaan wixii uun baan ka shaqayn doonaa waxaan rabaa inaan soomaali fariin u diro soomaali waxaan dhihi lahaa midnimadeeda aan ilaashanno waxaan oran lahaa dowladnimadeeda aan ilaashanno dad gaar ah aayaha soomaaliya kama tashan karaa waxaan rabnaa in madal loo dhan yahay waxyaabaha masiirka looga wada hadlo baarlamaanka 11-aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aada uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado walaalaheen reer somaliland waa dad walaalaheenna waa jecelnahay inkastoo xoogaha isqajiirinay laakiin haddana midnimada iyo walaalnimadii wadajooga waa rabnaa dadku waa dagaalamaa waana heshiiyaa haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan waa annagayna la heshiiyay haddaad heshiis rabtaan laakiin inaad sool iyo sanaag iyo cayn oo joogta aad dad kale la hadashaan xoogaa weli wixii goojacad inaga dhacay weli ka midan waa toogan baan umalaynaya dadka ayshaysaan waa taqaanaan dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan dadkaasaa wada hadal mudan meel kaleeto ha u hanqaltaaginina haddaad rabtaan nabad haddaad rabtaan dowladnimo haddaad rabtaan midnimo iyo wixii kaloo aad rabtaanba ciddaa kala xajoonaysaan waa cidda aad ood wadaagta lihiintihiin oo aydan kala maarmayn oo wax inaga dhexeeyaan waxaa nasiib darro ah wafdiga madaxweynaha raacay hal qof oo xataa reer sool iyo sanaag oo kuwa federaalka ajooga kuma jirin bal yaa lala xajoonaya waa su-aal u baahan fasiraad hadda ka horna markii madaxweyne farmaajo uu jabuuti kula jiraayay shardi baa looga xiro waxaa la yidhi ma imaama ku soo raaci karaan bal ninka sool iyo sanaag diidan haddana la waa iga tirsan tahay haddana la dagaalamaya bal idinku fasiraad bixiya siyaasiyiinta reer somalilano dadka reer sool iyo sanaag anoo afkooda ku hadlaya nabad iyo wanaag bay rabaan heshiis bay rabaan darisni bay rabaan wada noolaashay rabaan in lays ixtiraamay rabaan in qolo walba degaankeeda maamulataa rabnaa annaga oo ay ehelnimo iyo si kasta u wadaagnabaa waxaa odhanaynaa haddaad rabtaa inaad ismaamushaan waa nii ogolna bal idinkoo haddii xurgufta inaga dhexaysa aad ogtihiin talay u baahan tahay inaad isugu noqotaan arrintaas waa fariin aan farayo dhammaan dadka waxgaradka ay reer somaliland maxaa yeelay nabadda iyo wanaagga ayaana wada deeqa waxaan u baahan nahay marxaladda soo socota waa marxalad xasaasiya
ومرحلة دلكني وكجره إسبدل سياسي أو أنصامري صدق كيسان الله صدف ومرحلة سياسية أو مر لي إسكودي أو دعي سودي وأنك ما أنت مدحوين حسن الشيخ وميسك صوصاري وكي كن سقال بقول سقاش إن تضبطي قاهرة لك يعني وعلي عبد الجيري رجع كم ده يعني سودي ديني يا مدحوين عبد الله يوسف إن هذا شان يلا واتنسنا كهر وحي سعون واحد الوعي العليو وحي إلاته وحي مغنيسا قف باغول الدولة يلا بيوك دراية وأنا صح معه بلشدة صومالية دوحة ربا هنهاي داد كاري وادقانو وداد فدرال مويانا وحكا لكولا لو بكري وداد الربا إني سيسحة خيراتك إي أوودها إي دولة نيوة أقيب سدان معناه دو ماها مركان وحا كهاليو إن أنا أقول رجك قبين إن أنا مدحون الصومالي كنقطة دلا وحي هذان مركات بنت لان وهذا الصومالي ما يعرفون وبنت لان صومالي كمان همية طفك حمر جوجا مو على رأينه أشون كأديم مسوا على رأينه رونتا شجرت رونتا إن لقاها الله الربا وحنو باهنا هاي طفك موادن كا سي الله الشيو إن رونتا حقيقة ده أميس كلا صار وحن آد وقفر أحسن هاي سياسيين فربدن أو رير كونفريدا إن أي مرول بكدي جيان إنه دل كان مال عن مناسبين أهدو واحد ده غوا هشيس واحد ده غوا وضع استنازل واحد ده غوا حوي وحلس لقو قليه حتى هدي وح حق دريهين أو لقو قبصدو وحال ربنا تناشش هدي حق طاير بس كده وحان كعب سنة يا عد كستو مسؤولة أو صومالية إنه تنازلات كبديه حقيقة هالكاسة نقدون تهدي له إنه dalkan uu dhibtooday dadkiisana way baabeen duruufaha haystana ilaahay ma badina dad iyaga isbaday waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba in ay si miyir qabta danahooda uga shaqeeyaan dalkooda u badbaadiyaan isu dhibriyaan miiska wada hadalka fariistaan wax kasta oo wanaag lagu gaarayo waxaan codsanayaa in aan xumaan lagu raadin wax kasta oo wanaag lagu gaarayo doorashooyinka soo socda waxaan rajaynayaa inay si nabad ah ku dhacaan waxaan u rajaynayaa dadka xildhibaanada noqonaya inuu Ilaahay waafajiyo waxa sawaabka ah Ilaahay idinkiis anigu musharax baan ahay laakiin xukunka Ilaahay waa bixiya ee ummadiisa waxaan diyaar u ahay haday doorataan si cadaalad iyo sharaf ku jirto inaan inagu shaqeyn doono Ilaahay idinkiis qori ku raadin maayo cod baan ku raadinayaa waxaan ku faraxsanahay wajooda maanta halka fadhida in ay igala soo qayb galaan xaflada shaacinta ah oo aan rajaynayo iyagu ruuxadooda inay maanta musharrixiin ila yihiin oo iyaguna shaacinayaan si wada jir ayaan u wada shaacinayna inaan dalkan wixii aan ka soo shaqeyno hore u sii wadno soo saamaa soo ilaabo dhacsan waxaan intiina iniga cusanaya inaad xamladayda kaambeyn u noqotaan waxaan rabaa xilibanada soo baxayra hareeraha gashaan anagu waxaan ku hadlaynaa wiliitii xisbiyadu hadalkeenu waa cad yahay dhuuman meeno wixii ku dhacay general Saciid oo hore waa ogahay laakiin waxa rabaa hadda inaan ka duno isugu tagno oo niraahno war halka ayaan la aadin godkaas sida saxda ah loo fakaro dadku waxa la rabaa inay si saxa go'aanadood u qaataan waxaan rajaynayaa dhamaanteen inuu Ilaahayna waafajiyo go'aanka sawaabka ah